شركة مدرسة وضتش جاء لغة الرنسانة يود رشادة صومالية أيام مانتا كفر مين مجلدة كسمايه يدو يسن كسو قيب قلين حبنه باش عالم كم تلييي وربحين تنوحة مجلدة كسمايه إنو قصو دري وريهنا صابر عبد القادر هونستي waxaa maanta magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose ka furmay shirka madasha wada tashiga qaran ee ayaha dalka Soomaaliya looga arinsanayay iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha dawladda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Federaalka Soomaaliya ugu horeyna waxaa shirka ka hadlay madaxweynaha martida loo yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe sidoo kale waxaa hadallada raacsaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo shacabkoodi inay maanta ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo geediga meesha u sii guureeya aad bay sharaf weyn noogu tahay oo waxaan ku faanay waxaan aad ugu faanaynaa deegaanka aan degannahay iyo taa ku shirayno iyo wax kastoo sabaynayna inay nahay wax meel kale nalooga keenay guryo dhisteenna aan ka dhisannay iyo hantideenna oo inagu dhisannay oo aan teedhana meel laga soo kirinayna soomaali maydh inaan ku shirayna aad baan ugu faraxsanay waxaan aad ugu faraxsanahay in guud ahaan mas-uuliyiintii soomaaliyeed maanta halkaan isugu yimaadeen iyagoo u yimid inay ka tashadaan masiirka ummadda soomaaliyeed aanan rajaynayo inay ka soo bixi doonto guulo iyo midho dhaxalgal ah oo ku saabsan mustaqbalka soomaaliya iyo meesha tallaabadooda u qaaday madaxweyne mar mooye butlaha waxay door muhiim ah ka qaadatay dib u soo celintii dowlad soomaaliyeed waxayna u taagan tahay mar walba midnimada shacabka soomaaliyeed iyo in la helo dowlad dhab ah oo ku dhisan cadaalad isla mar ahaantaasna ka dabaysa himilada ummadda soomaaliyeed ay u qabto dowladnimo rasmi ah budlaha waxay hore u sheegtay mowqifkeeda ku aadan in doorashada 2016 lagu sameeyey hab deegaan iyadoo la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ah ee dadka laga tirada badan yahay iyo buundada haweenka soo dhaweeyo lagu rashiro oo mustaqbal soomaaliyeed laga hadlo waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in soomaali ay hesho dowladnimo taama ilaahay baana ka dhigi karo taasoo ummadda soomaaliyeed inay isku tanaasusho oo dowladnimadeeda iyo qaranimadeeda siday ahaan jirta ay wada doonato waxyaalaha yeerarka oo meesha ku jirana kolley un wax badan laguma gaari karaa waa soo aragnay anagoon aaminsanahay inaan dhibaato dambeena soomaali u noqon wixii hadda lasoo maray inay nagu filan yihiin anagoo dhanba waxaan soo marnay maantana laga aado sidii musharaf loo helay lahaa dowladnimada runtii maalmihii intaa ku sugnay runtii walaalay reer Jubaland aad ayaan u mahadelinaynaa si walaalnimo inoo soo dhoweeyey waxaan runtii rabnaa inaan aada hoosta uga xariiqno waxyaabihii cadaalad darrada keenay oo dalka inuu burburo horseeday in alla intaan ka fogaan karnay inaan ka fogaano ayaa aad iyo aad lagama maarmaan u ah dhanka kale waxaa hadalla kooban ka jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya maslaxadda soomaaliyeed xasiloonnida siyaasadeed ay talaabday runtii waxaa muhiim ah in wasiirka soomaaliyeed maanta uga hadalno si ummaddaas dan u ah waa garankana waa tii dadka laga qaaday muxuu ahaa talo la warsaday wixii shirkii hore tii lagu soo jeediyey qolo kasta meeshay taagan tahay runtii waxaan ku rajaweynahay maanta in anagoo dhan aan u joogno halkan in aan maanta meel degno maslaxadda wasiirka 2016 waa rajaynayaa runtii fursadda aan u qaato waxay ahayd in aan furo shirka oo shirka markaas noo bilowdo waxaan rabaa fursadan inaan u faa'iidaysto runtii aan u mahad celiyo madaxweynaha gobolka Jubaland iyo madaxda kale ee Jubaland iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee Jubaland degan runtii sida sharaftada ay noo soo dhaweeyeen ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa kaliya ku dardaarmayna waxay tahay guul kasta iyo wanaag kasta oo jira oo yimaadaahay qiimo loo huro oo laga bixiyey ayuu leeyahay qiimo loo huray oo laga bixiyo leeyahay wax meel kale laga keeno malaha
قيمها ما أنت إيران غرنا أو أم بحنا نلاقى ربنا وحكم دا عبسدين إيران يرينو إن برينا ردي الدون إن برينا ربوبي الدون إن برينا رغطمان الدون عبسدا إيران يرين سوماليا وكسر الماتي أهدي غاس إلهي إذن كيس أهدي عصر أو ديمقراطية دقنشاء مصعونا عبسدا مركعا يرينو وفكو مدى اللبات أن قيمها أن بحين إنه حكم بلا هنكا قبيلكا أما عنده قبك قبيلكا أما قبك ديغان قارا إساقنا إنا يرينو سودا إنا شاتيغا إيا قبك قارن مدى إنا نحيرانو كاسو بانا ولا أنفع إيا ديانيرا سابر عبدالغادر ورسانة سابر خونستي تلفزيون كسومالي كيبل مجالة كسمايو